بسم الله الرحمن الرحيم كلنتو وعنا وناكسن داو ودل كسو دواد ورك صباحي هاي قميد يقود بدا ساكان دينا هين وحا كميدا دولد دا سوماليو لغو ديگ دقال كدلان كرا اندي بلوت لغو دورشاد دالك يطلع علوس علوسو چيدي عيدن مدى بنت لان يدبل اوه بيسان وكتسن داعش وكو دقال مقودها مقالة بوساس اي قسارة كلادون وكدلش لنعيدا وزير كامل يقول مدوك فيقي او الشيق ان اي كهر تقين كعدون اي ودين اهل السنة اي افقن بكسو عدم دحين قرقر مريكان كو كودا واقع عرين لباعتكو الدولة فدرالكا اي سماليا حكومات دا لحي دالكو لغو اي دين اي ساكالين كجيسان كهرتاق فتهاد بلد ويني سومالي لانو كودا واقع باريستا دا لغا شكسين اي كورونا فيروس قدها ديگانا دا ممولكاسي اي اشينوها او كاد كاد كوفيد 19 fadlan hadii aad ugu cusub tahay subscribe le channel kan haaga media si aan kugu soo gudbino wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida iyo caalamka intiisa kale hagaag markaana warkii ofisa waxaan ku bilaabayaa qasaare kala duwan iyo weerar la fashiliyo ka dhacay gudaha magaalada Boosaaso wararka ka imaanaya magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari ayaa sheegaya in halkaas uu ka dhacay saacadii la soo dhaafay iskarimaad kooban oo dhaxmaray ciidamada amniga Puntland iyo maleeshiyaad hubaysan isla markaana la sheegay inay ka tirsan yihiin ururka Daacish dabli hubaysan oo ka tirsan dagaalamayaasha Daacish ayaa bartamaha Boosaaso ku weeraray askar ka tirsan ciidanka BSF ta Puntland waxaana halkaas ka dhacay iskarimaad kooban oo sababay qasaar dhimasho iyo dhaawac sida ay xaqiijiyeen saraakiil ciidan inta la xaqiijiyay hal askari ka tirsan ciidanka BSF ta Puntland iyo xubin ka tirsan Daacish ayaa ku dhintay iskarimaadka waxaana nolosha lagu qabtay xubnaha Daacish kadib markii ama xubin Daacish kadib markii uu dhaawacmay sida lagu sheegay qoraal la daabacay gaariga oo ahaa mid nooha ayay wateen ciidankan Daacish ka tirsan kuwaasi oo weeraray ciidamada BSF ta Puntland sidoo kale ciidanka BSF ta Puntland ayaa gacanta ku dhigay gaari ay wateen kooxda Daacish kaas oo ay ku jiraan hub iyo qaraxyo ay doonayeen inay ku weeraraan magaalada Boosaaso ciidamada amniga ayaana ka hortagay weerarkan hay'adda xasaradaha caalamiga ee International Crisis Group ee loo soo gaabiyay ICJ ayaa warbixin ay soo saartay waxay uga digtay haliska iman karta dowladda federaalka ee Soomaaliya inay dib u dhigto doorashada dalka iyadoo aan la isla raacin hay'addan ayaa ku baaqday in dowladda federaalka ee Soomaaliya aysan xisa siyaasadeed ku darin xaaladda caafimaad ee degdega ee ka jirta Soomaaliya sida ay sheegtaasi oo ka dhalan karta faafitaanka COVID-19 mas-uuliyiinta federaalka waa inay iska ilaaliyaan hami kasta oo ah mid sababi kara in dib loo dhigo xilliga doorashada ama isbeddel lagu sameeyo sharciga doorashooyinka ayaa lagu yiri warbixinta haddii sidaas ay dhacdo waxa xaqiiq ah in laga hor imaan doono waliba suuragal la tahay in si rabshado leh looga hor yimaado ayay hay'addu ka digtay taa beddelkeeda waa in heshiis la gaaraa oo lala gaaraa maamul goboleedada saamileeda siyaasadeed iyo dhan walba oo cid walba oo doorashada qayb ka isla mar ahaantaan la xaliyo khilaafaadkii hore hay'adda ayaa sidoo kale ku baaqday in dowladda federaalka ee Soomaaliya inaysan saamileeda siyaasadeed dalka iyadoo aan dib loo dhigin doorashada ka hor ay la hadashay haddii ay suuragal noqoto go'aan hal dhinac ah wuxuu noqon karaa khatar marka loo eego mucaaradnimada heerka sare ah ee ay u diyaar ahaayeen inta ay haatan socotay xukuumadda shaqeysa tani waa dowlad goboleeda mid waa mucaaradka midna waa bulshada taas oo loo baahan yahay in dowladda ay qanciso dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ku adkeysanaysa in doorasho qof iyo cod ay dhici doonto taasi oo waafaqsan rajada beesha caalamka in doorasho noocaas ay Soomaaliya ka dhacdo laakiin hay'addan ayaa sheegtay in xog ogaal ay u tahay in banaanka haatan Soomaaliya ka jira aan ahayn mid suuragal ah in doorasho qof iyo cod ay dhacdo ugu dambeyn hay'adda ayaa soo jeedisay in haddii ay noqoto in doorashada dib loo dhigo waxyaabaha lagu heshiin karo ay ka mid tahay dhismaha dowlad midnimo qaran ah oo dowlad goboleeda iyo mucaaradka ay xil ku yeeshaan wasiirka amniga gudaha ee maamulka galmudug axmed macalin fiqi sidoo kalena xildhibaan ka tirsan baarlamaanka soomaaliya ayaa ka hadlay iscaasilada taliyaha booliska magaalada uu samray burhaan axmed oo iscaasilay wasiir fiqi ayaa sheegay in galmudug ay ka soo gudubtay waqtigii kooxaysiga wuxuuna taliyaha ku eedeeyay inuu wali ku dhaganaa fikirkii kooxda ahlus sunna isla mar ahaantaasina kocdoon u waday xildhibaan fiqi ayaa sheegay in uu taliyuhu yahay sargaal aan aqoonsanin maamulka uu shaqeeyo oo uu yaqaano al-shabaab isagoona ku eedeeyay inuu rabay inuu isku noqdo askari wax soo qabta garsoore wax eedeeya iyo qaali xukunka sida uu rido ama sida uu doonayo u dhigo sida hadalka u dhigay xildhibaan fiqi qoraal dheer uu soo saaray wasiirka ayuu ku sheegay waxa uu yiri
waxaan gabaabsi ah oo sii gabagabowaya rajadii ahayd in cid walba iyadoo ay xukunto go'aan gaarto kooxays iyo fowdo waa ay dhammaato. Lama arag askari ama sargaal inkirsan maamulka ula shaqeynaya una yaqaano kuwa Al-Shabaab la shaqeeya, kaas oo isku ah askari wax soo qabta, garsoore wax eedeeya, iyo qaali xukun rida. Sargaalka ama askariga inta aan shaqada loo dirin ka hor waa in lasoo baaraa shuruucda ciidanka ama lasoo marsiiyaa sharciga, looma qaloocin karo dhanka wax aadan aaminsanayn. Inta aadan askariga noqon oo aadan dadka aragti kala duwan aadan u adeegsan, waa in tallaabo aad qaadaa, ayuu yiri wasiirka amniga. Waxa kale wasiirka uu sheegay tani ay qayb ka tahay ficillo guracan iyo daandaansi la doonayay in dib loo bilaabo dagaalkii Ahlu Sunna iyo dowladda federaalk ee Soomaaliya ama gudaha galmudug. Ahlu Sunna halkan mar ayay kasoo talin jirtay, haatanse awood kuma lahan oo waxaa shaqeynaya maamulka galmudug, ayuu yiri xildhibaanka. Safaaradda Maraykanka ee Soomaaliya ayaa shaacisay in shirkadda Ethiopian Airlines ay kala shaqeynayso in magaalada Muqdisho ay kasoo qaado muwaadiniinta Maraykanka iyo dadka haysta deganaanshaha dalkaas. Duulimaadka diyaaradda oo ku wajahan garoonka diyaaradaha ee Dulles Airborne ee gobolka Virginia ayaa waxa uu baxayaa 14-ka bisha May, isagoona kusii jeeda magaalada Addis Ababa, ayaa lagu yiri qoraalka. Diyaaraddan ayaa wuxuu qorshe u yahay inay qaado muwaadiniin Mareykan ah iyo dadka haysta green card-ka ee ku go'doonsan Soomaaliya kadib markii duulimaadka caalamiga la joojiyay sabab la xiriira COVID-19. Dadka doonaya inay ka baxaan Muqdisho oo badankood Soomaaliya ayaa waxaa laga doonayaa in ay iyagu si gaar ah tikidyo u goostaan websaytka shirkadda Ethiopian Airlines. Sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay safaaradda Maraykanka ee Muqdisho, waxaa intaa kale oo lagu daray in tikidyada kala duwan, kuwaas oo mid yahay Muqdisho ilaa iyo Addis Ababa, halka kalena uu yahay Addis Ababa ilaa iyo Virginia ee Maraykanka. Safaaradda Maraykanka ayaa waxa ay ku boorinaysaa cid kasta oo daneynayso inay ka baxdo Soomaaliya inay ka faa'iidaystaan fursadan, waxaana ay sheegeen inay go'aan kasta oo la isku dhaafiyo fursadan uu yahay mid ku talagal iyo ujeedo laga gaara laga leeyahay. Waxaa soconaya dadaalo ay wadaan guddiga gurmadka baladweyne ee loogu doonayo in sanadkan fatahaadda looga badbaadiyo magaaladan oo muddooyinkii ugu dambeeyay ay sanad walba dad ka barakacayeen, kaas oo dadaad ka cararaya. Guddiga ayaa beeniyay in hawsha socota ay kaalin ku leedahay dowladda federaalk ee Soomaaliya marka laga reebo 500 oo jawaanada ciidda lagu shubaa oo dowladdu ay geysay magaalada baladweyne. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa sanadkii hore sheegtay in lacag gaaraysa $100,000 ay ugu deeqday dadka fatahaadda magaalada ay ku saameen. Hase ahaatee, guddoomiyaha guddiga gurmadka baladweyne Xaaji Cismaan Dhagaxu ayaa sheegay in lacagtaasi aanay soo gaarin dadka lagu talagalay. Guddoomiyaha oo la hadlay VOA-da ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya ay ka gaabisay doorkeeda, hase yeeshee ganacsatada iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ay wadaan dadaallo ay arrintaas fatahaadda uga hortegayaan. Waxaa jira dad dowladda ku eedeeyay in arrintaasi ka gaabisay, isla markaana ay tahay dhibaato, waxaana ka mid ah siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Dowladdu waxa lacag $100,000 ay sanadkii hore ugu yabooday fatahaadda, ilaa iyo hadan lama hayo, waa nasiib darro, ayuuna hadalkiisa kusii daray. Wasiirka caafimaadka Soomaaliland Cumar Cali Cabdullaahi ayaa sheegay in baaris lagu sameynayo dad looga shakiyo inuu ku dhacay fayraska corona oo kiisasku u badnaa laga diiwaangeliyay deegaanada Soomaaliland. Waxa uu sheegay in shaqsiyaadka qaar looga shakiyo COVID-19 lagu hubinayo shaybaar dhowaan laga hirgeliyey Hargeysa oo xarun u ah Soomaaliland si loo hubiyo caafimaadka shaqsiyaadka aan lagu arkin calaamadaha cudurka iyo kuwa ay ka muuqdaan. Waxaa lagu soo waramayaa in haatan tirada deegaanadaas ay korodhay, iyadoona 60 ruux laga baarayo xanuunkan, kuwaas oo haatan lagu soo waramayo in 11 ka mid laga helay. Guddiga ka hortaga COVID-19 ee Soomaaliland ayaa dhankooda sheegay inay wadaan wacyigelinta bulshada si looga baraarujiyo faajignaanta iyo sahlanaanshaha la'aanta COVID-19. Dadka laga helay COVID ee deegaanada Soomaaliland ayaa waxay ku nool yihiin Yuusuf oo ka tirsan gobolka Sanaag, Burco oo Togdheer, iyo deegaano horleh oo Soomaaliland ka tirsan. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe the channel-ka Haga Media si aan kugu soo gudbino wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida iyo caalamka intiisa kale. Hagaag markaan qodobkii dibadda. Shiinaha ayaa diiwaan geliyay saacadii la soo dhaafay halkiis oo coronavirus ah, kadib markii ay sheegtay hay'adda caafimaadka in ay arrintaasi hoos u dhacday. Halkiis ayaa hadda dalka dibaddiisa laga keenay 8 May, ayaa lagu yiri qoraalka. Dowladda Shiinaha ayaa ku dhawaaqday inay si buuxda uga guuleysan doonto kahortaga coronavirus, lamarhaantana dalkeeda uu kusoo bilaaban doono koronga cudurkan. Tirada guud ee Shiinaha kiisaska ayaa haatan maraya 82,000. Guud ahaan inta ayaan ku saafimaraya saaka warkii subax ee Haga Media, tan iyo warcaynkani oo kale nabadgelyo. Fadlan hadaad nagu cusubtahay channel-kan, subscribe saar.